بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورسوله. السلام عليكم وعليكم السلام. سودواد ما انت برمامج بالغا هادلايا حتى ما عكو سو قرد قف ولا بينو كور ما برمامج ما انت لاغا هادلايا ما عيسو وين اكسنا لكن واحد اسكو دايا في سومالي انا كو هادلو dad badan ay ka faa'iideystaan soo bato walaalayaal maanta aniga siyaasad kama hadlayo laakiin waxaan ka hadlayaa barnaamij kale oo baraha bulshada ku dhex jira oo dadka habeenkii markaa maxay ahayday sideedaba adduunka qaarna maalinba u noqotaa qaarna habeen hadda aniga maalinba ay tahay dadna waxay u tahay habeen marka wax life-ka aan ku arkay oo kolay de Soomaali oo dhan baan u fiicnay bilaad ka ilaahay baad wax xayala baan u fiicnay ma rabaa inaan ka hadlo marka marawa caruur wax qof caruur haystaa ilmo yar meesha uu ku dhaw yahay daawado qofka ugu yar waa inuu 18 jir noqdaa si aan u faashixnimaana uga lama hadlahay si sarbeeb aan uga hadlahay laakiin waa wax diiniyan aan ku banaaneyn maxay ahaydeen bilaadantinimadan aan ku banaaneyn marka soo bata inaano sheer gareeya waxyaalahaas oo dadka qaarna lagu siro qaarna maxay haydeen iyagu ay kaskooda u sameeyaan weeye barnaamijka maanta waa waxyaalo dadka qaarna ay badownimo u geyso qaarna looga faa'iideysto samtam qofka inta daraag la cabsiyo inuu wuxu doono ku hadlo aba qof daraaga cunay oo iskontrol waaya oo sameeya aba lagu sameeyay inuu daraag cunay aba qof u bareeray oo bahdilahay bulshada Facebook aba YouTube ka isticmaasha waayo wax marka aad sameysanaysid adigu oo adiga kugu kooban yahay oo jirkaaga ku kooban yahay wax jirkaaga markuu ku kooban yahay waxani de qof kasta oo xun oo faasuqa xataa markuu wax sameynayo banaanka inuu banaanka isma soo dhigi karo laakin qof kisku sufaasuq iyo xataa wuxishood iyo waxashoodka inuu yar xishoodo oo jirkiisu baa ku jirta laakin qofka haddu sometimes aba daraag cuno oo la daraageeyo aba sir ahaan looga duubo de ma dareemi karo marka barnaamijka insha Allah wuxuu ahaa saacad baa tusay saacad waa fargal si ay wax lagu qarxin karo sida wax la isaga ilaaliyo qarxiska aba lagu fegiinaado aba qof cadawgaaga u sirkaaga duubi karo aba uu kugu sameyn karo saacadaas waa fargal waxba ku dhex jira sometimes way laid bay bixisaa markaas saacad waxa uu kala baxdaa iyadoo gacanta lagu xidhay oo kamarad leh oo telefoon leh oo wax walba leh waa saacad kamarad leh gacantay baad ku xiranaysaa qofkii hadaad faaxisho u dhaqaaqdo oo ugu talagasho qofka inaad ku bahdishid waad kaga duubi kartaa aba saacadda waa iska bixiyey buu ku dhahayaayo koota maxaa la dhahaa tawleedka meelaha waxa la saarto aba meelaha sariirta madaxeeda buu qofka ku saarayaa aba sariirta agteeda aba koobad diinka sareerta qofka waxba ma wato mobeel ma wato waxba ma wato laakiin saacaddana waxay leedahay in aba gacanta ha ku xidnaado aba farta ha ku wato way saacadda siyaabo badan u isticmaalaysaa qofka waxa laga yaabaa inuu ku dareemo inuu reer magaal yahay anigu sidaa baan u gashanahayaa waa fargalkayga laakiin marka aan rabo
inaan waxay banaanka u saarin fargal weeye, saasaan odhanayaa. Qofku sidaasu maanta o dhan kugula sheekaysanahaya, maxaad ka arkaysaa qofku sidaasu maanta o dhan buu kugula sheekaysanahaya, wuu iska qarsan karaa. Laakiin markuu dan leeyahay dee qof iyo farihiis miyaad kala ilaalinaysaa, sidaa un buu wareejinayaa. Bas bikcharkuu geysanahayaa kootabaanka sariirta ama sariirta madaxeedu kuu saarayaa, uu kaa duubayaa, wuxuu doonu kaaga duubayaa. Day hadba meeshaad u jeedisid ayay dhowr kalar bay bixinaysaa. Sometimes mugdi baa ka dhigi kartaa, qofkuna wuu kaa duubi karaa. Ayadoo weyn baa jirta, insha allah way soo iibinayaa, waa tusi doonaa. Dadka faasuqnimada u bareeray waana badanaaba maxay ahayday yihiin, iyo dadka balaayooyinka u banbaxayba badanaa qaata. Waa $1 ma badna, waa saacad, waa abal, waa telefoon bay leedahay, wax walbay leedahay, wax walbaa ku dhex jira. Laakiin gabdhaha lagu sirahayo waxan, aba dumarka lagu sirahayo saacadda, aba fargal ha noqoto, aba saacad ha noqoto, waxa weeyaan baan rabaa inaan uga digo. Ha aaminina nimanka idii imaanahaya, aba shukaansanaysaan, aba isla tumanaysiin, aba idaqaba, hadday idaqabaan xataa idineceb. Ha aaminina ninkuna naagtu way ka duubi kartaa, hadday neceb tahay ninkeeda xataa isdagaalaan way neceb tahay oo rabta inay ka tagto, isagoo qaawan bay ka duubi kartaa. Waa wax yar, weliba mid kasi yar baa jirta tan. Way kaa duubayaan, miiska kuu saaraya dhexay leedahay baastarka xunka sida iyo sidaasiisa neheblaya ma aragta. Fadeexadu nin iyo naag ma kalala, mid walba qabata. Laakiin nimanku waxay soo haystaan fadeexadu inaysan qaban. Maxaa ka xun nin xaasloho candhadiisa banaanka wareegaysa oo qaawin lalay heblaya ma aragta. Waa qof walba candhadaada cawradaada markuu arko dee oo facebookyada iyo meel bal soo dhigo, dee waa wejigaagii iyo wixii oo dhan lagaa wada duuba, dee waa lagu garanayaa. Waa lagu garanayaa, marka lagu gartana dee bulshadii waad ka xishoonaysaa, yaxyax kulama dhex jiri kartaa. Xataa facebook baa la dhigay, meeshaa caratid ba allah, waa kii hebele naagtiisi waxa ka soo duubtay ama naagtiisi waxa ka duubay. Marka waxaan uga socdaa barnaamijkan waxa weeye dadka aan aqoonta u lahayn, horta dadka Soomaaliyeed horta sidoodaba aba bilaadankiiba cadowba iyagiiba cadow isku noqday, maadaama cadow isku noqdeen. Ninku naagta waxbuu ka duubi, naagta ninku waxbay ka duubi, balaaya la kala duubi. Ma idila tahay facebook idinku ma ku aragteen barnaamijka sheergareeya say dad badan u gaadho insha allah. Adu dadka dadku in badan bay lifeka ka daawadaan barnaamijyada dadka. Marka waxaashan baa waxa laga soo weydiiyey qarxiska waad nooga sheekaysay iyo sida laysaga difaaco, laakiin sir baa tiri sidee sir kalay leedahay. Sirta kalay leedahay waa maanta bixinayaa. Marka barnaamijka hala sheergareeyo meelo badan ha gaadho. Sirta kale ay leedahay waxa weeyaan qofku inuu kaa duubo aba cul kula yahay aba sadiiq isaga kaasoo dhigahayo kula qayilahayo kula joogo rabo maxay ahayd xataa haddii lagu mushimi karo, haddii la rabo in qofkaas naag aba nin inta isla qayileen naag la marwe ahoo la qabo qayisha oo qarsata wixeeda dad ay ku kalsoon tahay ay isleedahay maanta kuwaas hebla hebel baa lasoo qayilayaa aba badeeca la soo cabaya wax kusoo samaysanayaa oo isla sadiiq waaye abal waaye waa ka duuba isagu iyadu waxay isleedahay saacad buu xidhan yahay qofkani. Laakiin picture buu ka qaadayaa, video call buu ka duubi karaa, saacadaasaana duubi karta. Saacadda waxbay ku dhex jira, picture waxbay leedahay, kamera ay leedahay, kamera ku dhex jirta. Hadhow qofkii qof marwaa oo xaas leh oo maxay ahayday la qabo oo meel degan bay ahayd iyada. Laakiin dadkan ay u tagaysay wax ku qarsanayso waa dad iyada ka xun nolosheeda aba meesha ay ku nooshahay aba shaqada ay haysato aba lifekeeda ka xun baa jira oo ku bahdilahaya nolosheeda oranaya maxay tahay waxaas xaa maahe way qayshaa way tumataa hebel iyo hebel bala soo qayilaysa sawirkeedu banaanka keenaya aba hebel iyo hebel buu walaalo meegaasi ka waxayaa meesha saki saki life baan ku jiraa walaalo.
barnaamijka youtube aan furay youtube ka waa furtay youtube kana insha allah bari baan soo gali doonaa share iyo like baad ii samayn doontiin waa aragteen insha allah coming soon seka waa mahadsantahay walaal life baan ku jiraa qoraalka iga daa qoraalka iga daa marka barma saki haday maqlis walaal qor waxay haydeen aba ka soo gal xagan xaq ma sha Allah tangi yu walaalo bashir nur maxamed tangi yu walaalo ma sanidin barnaamijyada youtube ka ka bixi doona aniga dadna kuma caayayo siyaasad waa kaga hadlaya laakiin dadku ma caayayo youtube aan furtay qofkii isku soo caayay aniga ka bloganaya that's it saki naga daaya de waxaa na qasinaya barnaamij baa wadnaaye saacadaas barnaamijkeeda lifeka hadda waxaa ka socda habeen walba waxaan daawadaa facebook waxaan kada ku arkaa waxaan ka arkaa niman iyo naaga iskorahayo qaylinaya barnaamijka muhiimadda ugu weyn waa taas waa idii bilaabayaa niman iyo naaga iskorahayo qaylinaya hayaay hayaay hayaayda haya ayaan ka dhex arkaa facebookyada oo life u qaylinaya mugdibu qofka ku jiraa waa laga duubahayaa waa la saqraaminahayaa naagta aba ninka marka la saqraamiyo way ka duubayaan ma qof soomaali ah aba qof damiir leh intuu life iska soo duubo iskorahaya oo qaylinahaya caruur baa daawata dad bilaadana daawada dad wadaadaabaa daawada dad waayeelaabaa daawada qofku ma qof damiir leh waxaa ma samayn karaa waa la tuntaa fashaxada waa la sameeyaa laakiin way qarsi waxay maqri jiray waxay ku qarsadaa waxa qarsataa way ku qudhunsadaan haddaa inta fashax qarsan jirtay luqluqyada la geli jirtay marka dambe mid mucjisi intuu ku helo kamara kuu soo qaato kamra kaa dhaamiyo kaa qaylisiiyo isagii isqariyo adigiina uu ku facshiro maxay ahayday waa balaayo laakiin waxaa idiin sheegaya barnaamijka u wadaa telefoonka bes wax laguma duubo telefoon bes ah waxba laguma duubo saacaddaasa wax lagu duubaa waa fargal iyo saacad ayay wax ku duubaa waayo maxay ahayday markay wax ku duubaan ma arkaysid mugdi wuxuu doono ka sameynaya waxan waa saacad oo mucjiso ah war aniga idinka sheekeynaya aniga waan ku qabaysan jiray anuma aqoon waa soo ibsaday ma farkal saacadaha waa la boodo lacag badan baa kala soo baxa waa ku qabaysan jiray biyo ma galaan waxba ma galayaan hadday biyo kaaga dhexdhacdo waxay doonayso waa iskaga qabaysataa ma aqoon ayaasi dambe unba wiil baa cunug baa ikareed iwaada markaasaa wiil baa ugu yaara kore wiil boolis aan kore kaala bila edabkan xuka wanj ha ka baqday iyo ciyaalada raacina waa yariis cunug yariis ay joogaa carruurteeda ugu yar beebiya anaa xiran ba wuxuu siiriba kii booliska ahaa tan adayba ku duubaysaaba aniga sacada xiran dameerka wataana waxaan kala ogahayba male lacag baa kala soo baxay waa xidhay laakiin waxay ugu dhex jiray aniga ma aqaan aniga soo gatay oo ingiriisigii garanayaba baa waxay ku dhex jiray garanayn bikaase aniga weligay ma arag wax yaroo intaa leego kamera ku dhex jirta wax ku dhex jiraa long time ago baana iibsaday hadda waa kala barto anaaba kala dhaliyo waa ka cabsoodaa farahaygama saaro ninka wuxuu yiri daaq mobiilkaaga maxaa u gadatay bahashan kaasaan kuri waa yu werin maxaa u xirantaa kaasaan kuri aniga waan shaqeeya timekana waa ku egta way maxay hayday waa fududa ayaa waxbaa kuugu dhex jira uu yiri wuu furay wixii ba iga saara wuxuu yiri ma rabta miyana dadka wax ka duubta maya maya baan kuran dadka waxba kama duubo maxaa ka waran buuyo maxaa kaloo samaysaa waxaan sameeya dee anigu waaba wataaba biyo ma galaan waxba ma galaan waxba kuma sameeyaan wax kasa musqushaan la aada waxaan doonaa sameeya
gurigayga because aniga kaligay waa aniga ba naftayda bas iyo caruurtaydii baa ku nool waa ku qabaystaa waxaan doono biyo ma galayaan waxba saabuunkaa ma galayaan wax kaa galaya ma jiraan naabaashan kamarad baa kuugu xiran buu yiri wixiibuu wax yarbu ku dhex jira uu ka tuura aniga waa shoogaa maa erowadnahayga bag bag anoo faashax samayn anigoon dadka recording garayn weligay for life qof recording kama duubin for life ka macsiinta u dhir dhigtay meel ma aadin for life ka qof khaayima aba si a gurigayga ma keenin waa ka baqnaa gabdhaha baa ii jooga waaweyn waa ka baqaa xasaran muu gabdhaha balaayadan ku dabamara waa ka cabsooda wiilashaydii gabdhahayga wiilasha wiil weyn baa ujooga ii jooga laakiin gabdhahana waa ii jooga waaweyn waa cabsooda hadda anigii baaba wataba wixii la iska duubayo gacanta ku watay waa ku qabaysanahay reerka mas-uulka isaga dhigaye boqorka waxaasi waa xun yahay halkaa ka baxa halkaa boqorki reerkaaba wata anigu waxba ma qariyo runtaa idiin sheegayaa because ma aqoon ma ihi makaani waxaana waa lagu qarinayaa markaa gabdhahan tv-yada ka dhex qaylinaya ee laga macsiyeysanayo raggan maxay ahaydeed ka duubahayo khamraysiinayo abalka saacadda abalka wada watow iyo saacaddan hadda abal maaha wallaahi abal maaha waa wax kale waa kaasiyo laakiin wax baa ku dhex jira ka waranta telefoonka wadata ee kamaradda weyn ku sii xiran tahay ee recordingka wadata waa tifigan aa ka habeenkii waxayay war halkale aada ka haysi haddaad siqraamay noqonaysaana waa khamriga cabaysaan khamriga qaab loo cabo leeyahay caba oo kolay hadday bala idin sidato caba oo bal waxaan kale dadka kale ha kusii aafaynina haddaa idinku dhimanaysa waxa maqli jiray haddaad dhilowdid haddaad dhimatid oo dhagtaadu dhimato mar haddaad dhilowdo oo dhagtaadu dhimato dhar baa la goostaa war soomaaliya dhilanimo gabdha soomaaliya dhilanimo waxba idiima goynayso gabadha soomaaliyeed abawiilka soomaaliyeed markuu macsiyaysto waa la yaqaan qofku dadko dhan gacanta ku fiiqayaa waa macsilow waa daroogaysta waa masfayuujar male gabarna xaggee joogtaa dhilaysatay wax aa xalay arkay iyo last week qofkaas facebook ayuu ku dhex jira dad badan baa arkay hebel maaragtay magaciisana wuu is yaqaan saddex magac inuu kusoo galo iyo inay saddex qof kale different yihiin aan u kala garan maayo laakiin qof baa ku dhex jira gabdhaha u haysta saacadda abalka u haysta iyo saacadda fargalka waxbuu ka duubahayaa sariirtu kuu dul saari aba koobadiinka sariirtu kuu saarahayaa aba meel buu kuu suri sababtu taa way balastig weeye way dheeraataa itink laba fargala tayad hadda iyadoo fargala way weynaanaysaa wayna yaraanaysaa ka waran iyadoo gacana koobadiinka sariirtu kuugu xidhahayaa waa saacaddayda waa iska tuura xagganaa dhigtu ku oranaya waana abal waa ku duubayaa meel buu kuu suri aniga waa idiin sheegaya masax haa walaalo barnaamijka hadduu idi qanciyo runta dad baa necbin la kashifadee aniga laakiin uma joojinaa youtubena waa u furta gabdhaha soomaaliyeed waan ka naxayaa waa gabdhahaygoo kale waa walaalahay oo kale shan iyo afartan iyo kow gabdhood oo baa walaali la ah sideed wiilla walaal bay lahaayeen afar baa nool afarna way dhimatay maxay ahayday intaas oo ciyaal oo bay wada dhaleen wiilal gabdhuhu gabdhay leeyihiin wiilal bay leeyihiin aniga gabadhayda walaashay dhashay hadday waxba garanayn oo badow tahay oo loo saacad loo xidho nimco walaalo life baan ku jiraa haddii saacad loo xidho gabadhay habartay dhashay aba gabadha walaashay dhashay aba taynabtigay dhalay atikabaabar wadaagay dhalay aba gabdhaha soomaaliyeed oo dhan ma raba anigu gabadha soomaaliyeed oo qaawan oo la khamraysiyo oo la bahdilayo bilaadanko dhan maxay ahayday hor dadkoodu dadka dhan ay daawanayaan ma doonayo laakiin waxaan leeyahay ka waantooba walaalo haddaa xataa tumanaysaan oo duruuf idii geysay ninka wax hadduu mobeel wato iyo hadduu saacad wato banaanka uga soo tur banaanka wareya ay dhalay baa tahaa
كمان أنا شين أنا عدوب تدبرتا هذي كلانا كوان توب تمشى أو إسكدة هذو خو خم رئيسي أنا أو درك أنتو خو خم رئيسيو وحكا ومحي هذو كو استعمالنا هذا هلا عبنين خمري خمري هذا عبس الباب كه حرق سكو ضلطة كروا كده عليه إذا حبك هذو بمايس خمري هذا عبتد وخمريس كبرتاي كوريغا الباب كا صاحرة لتر كسوي سكولر هل كا هاد بقاسو غرغورو لو حوا دراغو كل واك دوخي نيسا تدوالا دوخا دراغو هادو قفك عبو واي واق عرقنا انا قدس كا دراغو دا عبها يو او ميلا كود عدا هيا دالم ار كميسو محمد وأي شو هذا دوين يا ولا ليال كلجي أنت كتير تودن شير كريا كبدها سومالي هبين كتير في هذا لايف بالغة دوبا يقول كرة هيو وقيلنا هيا كبدو هوا توبان قف كان كدوبا هيا أنا سيس راي سبوقة دوبا يا سيدو هذا يد وجبه دلو نكاس ويسون وش الدم بس سومالي ده حيا دكوي يالن بوقة دوبا يا جبر با والله يسوف سومالي بكون ليسي وادا ولا مير والبتشوغا اي واتش ولا لا ما تسند سودا ولا ويد سودا وينايا مير والبو غبر سومالي جوجتو ان وير ابا افريكا ابا اسيا ابا ايشيا ان وير اي جوجتو حدا ني دونس ان غورسيتيد او شوكانسيتيد ان مخي هيد اي كو بهدل كراسات او ييشيد وايو لعق ما هيستو وكا هلاي واش شو كان ستين واش لا شي كاي ستين وكو ريكورد غرينا يا باشا سكو هيستا اني غي انا اسكا وتاي اني غي قربا صد سنودو جوغي با حمبار سنا وكو قبيسنايي حدي قف غرو الى جوغي لا وحن يقان واركي لا وخي ميش كو دخجرو دل لكن اني ما با غرانينين با دد كو دنا وي كو دعا وي كو دعي كرتا دد بدن واي قف دونا هي سوغا مع سياسنا هي انو قايليو والله اسكلنا هي هذا ما هدو ويلان يهي ما اقان لكن قف مير قبا وحا ما سمينا هي قفك وحا سمينا هي فيسبوك الى لهاونا بالله عليكم الهي كبق واكا شفنتي كبرا سوماليات بهدلات كدا اسكول بنو اذن مساجد دا اودر سنا ميلو با اودر سنا كتشوش كبدا كبرة أنا عدالي دون تابا كلا داشين باشر كيتشوش وحا أسمين السيد ميدو حا مغلا وحا قبيلو كل داد كلا قبيلوين قبيلوين كلا شاك شاكنا او داها ويا قبيل هبلا يا بحسو بهدل يا كبرة قبيل هبل بهدل بهدل يا هذا القبيل دان كبرة أبهد شحوة وما نقرا يا كبرة أبهد الشي قبيل وحباء وما نقرا يا هذا بهدل وحدوبا يا وهي نرقات مركو وحدو سميسانا هوليس قدنا ايو هوليس قدنا ايو وحيس كما دو قف او احتاري كارين او نين اهين اسكو موچي انو نو يهي نين وحتاري كارا او نين مدس اي موقات او نين اه مركو هول قدنا ايو ما دو با ايو لكن نين بهدلان او حكاد اميهينو مركو مقاحيا راقو اسكو حفالين ايان كافتنك لغا هلاي ايا قبدا ايا حافظا دي بغو صوفافو ان اسكو فاني يوحا يوحا سان سميي ابا وحا يوحا بان حالي سميي اسكو صوفاني اوكي اوكي سوا قبنا يا ولالا اني قبلا ايضا يا ستامة تقعني نرت والسلام عليكم دغا عليكم السلام ولا لا انا دري ورا حالد وايو رايك هاد مسي حالد هاد ورت انا الحمد لله وني حياك بحضا ور وقت جوقي حالد هذا بيبي قاعد كبر يرا والله ما شاء الله يا ادمين هذا في عين يا حالد يا دري دت كان واخ لا دوبي نك رغا قبل واخ كان دوبي نعس كم هوها فيسبوك وين لا ليه وقف صدح مقعبو كسو قلا وانا هلنن ام او قران انا فدينا كشف
أنا ما كشف هاي. كل ياسين ما كو شري ما قاعد شيء قمر بقى ماشي كو شري وأقول لي بل نوشك حقا أصوك تغرغري يا واوش انا لكن انا ما شيء انا فيسبوك اي كل حشره قفك هو سكرت باو صدرايا حكي انا إنا دير اللي ولو قبي لها إنا دير ولو قبي يا مقرات تتوقف كريا الله دير كراب ولو قبي يا سدح مقع ولا قحر يا مقرات أنتو سنقبرنا فيسبوك ودن بها هو ذا كسارنا مقرات هذا إذا كما عرفتين واحد هبيكي هبين بعد هذا مركز التحلية ضمنوتها بشكل بلابتها أو إن هذا رهبي مر بوصوق لي يا ها وسوق لي يا أنا هو بلوغي مرة واسك بلوغي واركي هذا كار وبلوغي هذا لا يسوي يقول حجر أركي واحد ما يعكلو يقول سوق له مقابلة ومريض صدح ما أو قاعد جوردن بكسر بلوغي أو جوردن أو كدو ويوم حيتها يدو ده هو في الصومالي بيكو هالليان واح بضان بها ماشي مكة كتشرة عم واح سنبا بضان أنا بها ماشي أفكر يا مكعب سنبا والله إني أنا واحبا فاهم معي لكن قف كاس سوق ضدك لا قاوين إن هايو هذا المدردح مياه وحن باصة مدردح باصة لا وقف كل تري فيسبوك بكضو باي قبر وصور دقي أضو توقف أنا فيسبوك واحد فيسبوك يول بوصة مستوى واحد يشرني ما قرأت هذا واكو ku jira ani magaciisa soo sheer garaynaya wa soo sheer garayna wa raadin hadduu sama maanta baxsan oo ibloogin hadduu ibloogo ma sheer garay karabaabti ha way ee nin wax gordaya duub ee nin wax duub ayaa waa nin aan dareen balaayn be nin masaga masaga ba markuu hawsha ku jira qaran gudanaya masaga dareen ma ba waxa ma xasuusta qofkiye ما يا مركو روسي ديارسنا يا ساعد دي بوكو سي ديارنا يا بلقاهيد او حاس ميل ساره يا ها وبرنامج كتاسي كسعته وابل وساعد انا بوحي ايبسدي maybe 2 years ago وهيسن جري لكن انا وحا لو ريكورد ما قال وكو قبيسن جري حتى دادك وحي دهين ان نين هذا كور عنق يرو عنق يريسوت اي جوه واسكر ايان لو يارو بكاس اوغو دا تاقو انا ما يدو ويسا عسكري اوغو دا بكاس اقول انا يا ما اوتو كوكو أكاسيرين يا وحفرت كوكتش روا وير كور جريسا وير أنا جوا بكو قبي استابير وير جار ضيع سير جار ضيع من ريكورد جريسا وير جار كور جريسا حق قصة ما يصير وير بكو يا داي نحن وير نحن نجي جار واحد دوا يوا من نوم وأنا أنا ما بليبه حسوس تعب مليبه وما غرغرها بقى كروح للدوبه تعرف بيوه هنا way jirtaa way duubaysaa baashaas abal bay leedahay telefoon baa ku dhex jira wax kasta ku dhex jira ta gacanta lagu xidho wax walba ku dhex jira laakiin tan waa camera bas face card ورنا بل دل مريه كقري دل مريه دتك دتك معها دل مريه نكل يا هذا يو ارك سول يا شيخ ياسين يا دتك امرت دتك او شيخ أنا ضفت أنا ضفت قلت النوي الى هذا الكل يلا بكو سلام يا بل نكا ان ريكوردين غرينه نكا انو بلوكين غرينه انو جروب كدن بينو ميل باندا هيا كغودا تابتا ميسا سالا غودا بلوكين غرينه يا عاو انو جروب كو سو درنا ما غراتي ماجيسا ما غراتا إن شاء الله بالملة كريم ولا لواك السلام دتك كلا لواسينا يا ورقب سادة ميك نمع ساقة وانا يا وقو الرئيسين سكبر نمع نمع حكتهم نمع نمع كسو دقايا ورواي صوت قوانا يا كلي نيو حي عسلي انا قرن معي بيسي وكوشيغي يا لا ساقة وانا هيا ماشي برمامش كحكو بيرين هيا او هيا هيا داي ايل وحيالا وحكو او هاي او هاي ترى كاكا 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 ميتشو وريا برمامش كيا كا قيب قالنا وحال روا وحنا لداد هي او وحكو اوكي قفك عربي جوجو قرنتاي
هذا عربيو. قفك عربي قصوه قرطي. السلام عليكم. شيخ خونا هذا الده معك هيا. شيخ هو شيخ هذا لفت غير بقى سمتين مكعسية طلب شيخ وياي كيف هو كذا حسين ما عليك حتى هو ما قطعتك وضعت عرر هيا يا ضد حسين قال له غفوة يا سكاوري أنا هو ميجا ساعدها ناكل ما هو يوم وحي قعد سليا أنا هو بس كم حاجة بكل شيء حا قصر ده كل لو سمي بقصر هاي لو سمي رجع صدوه ياي حلقة أو يو حلقة برارته ويا وحني قف مسلنا هو راح شكو دحدا عاي يا قوي اه ولا على شنو ماكو سلامي ما انت مسيت تركيب انا توريني ما مغليسا سيفي عن برمي مش حساسيات كهالليسا ساعة يا فرانت وحدوبية يا ها ويا دي كل عين سوردية يا سمت راجع دالة يا هاي بعد بيبل فرانس الله فاجا واحد واحد بدن بالله يدوبه سوردية هذا ما وحوي شام عاد ما دي شك ترى احاول كم فكر يشرين لكن ده حبلها افقع عس عس هلا جاي لالي 10 وين هذول دكتور يوتيوب أفر يوتيوب أفرش على بريبا سوغل هيا ماركا كبدا وحالي إن ما دري يعني أنت عفك سوغل وستان وجهي سوغل وستان بيوتفول باتيني أنت دلا خمر يا ليدك بستيو أو بيا ليدك كدر واح رج واح باي لا هايستان ناقة أنا قاربة وحايستا برنامج لا كي ياكلوه قايمين دون لكن ما كيس كيف كيس غبي على الدين أو محاوي واحد وحش شغالها يا محل ودي لها يا ولا سودا وينها يا هاي صح برمامش وحي سودا ولا سودا وينها يا واحد الله وحي كقب قالها يا واقف كيف غبي على دي هذا يوم كنت عفت وعفت والله والله استاون يا ماشي انا واحد كوري حد برمامج كاس مرهم بس على وحدوبه يو فرانتي غنيو ها واني بين برمامش والله بينكم السوداء واحد لقى فايده يستوي يعني ما هذا أركتاي يعني هبينك لا في لا فيسبوك ما كان دعوة واحد قايلنا يا تمام رغ وايد دي بتاع ما بيس كده جيسن لا واحد غير لا يا انا دي سو شير جريسيد باي نكت انت هاجي لهاي وانا يعني ما اعرف اش حد انت عليك فافين كان الهي وباري واقرت نيجا ما لقرانا يا لكن نيكو فيسبوك وكتشرا نيكو يا وحاوكو را قبل يا عدان رويسه عدان قبل عدان وصادق يا ريرا حاسو عدان سيدو او بو بو كاسوتو بي حتى عدان بو كاسوتو بي نيكو انو سوماليا يونو مدو يعني قبل مكة لشيكرا لا اسوه واسقرنا لكن ناغو وقيلنا يعني
wax saasay afka u furan haya. Soomaali baa qaylin lansa, madow baa qaylin haya, maxay hayday cadaan buu soo dhigaa xataa, oo kilibka waa cadaan ku soo dhiga xataa aniga waa hayaa. sa wuxuu ka baaday isagu, wuxuu leeyahay Facebook inuu ka baaday uu haysta, laakiin inuu dad cadaana friends la yahay aba dadka cadaanka guryahooda oo friends la yahay meel wax u dhigto, xaasas isqaba xataa kasoo duubay baa dhici karta. صح والله هو شكا شكا يابله تلو ما ما فريم بنلاقي هنيكاس انو اسكا يلالين هداني فران باي لاتي هدو فران كل بو كل نقوم كرا فرانس لكن ودن كون دولي يعني مشي كرا بكسر وحي لغا ارقا قحوه يان بوحي لغا ارقا قحوه هايستا وكسر دوبا يا داتكي داتكي اوح قيلين هاي وحي ناكا لكارين ماي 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 بابا بدي يقول حد هذا انا ايفون كابل ربعين كل كبير تلفون نادي عادي وكل فرمي يا ربعين ايش كغات وابا الشيكة وعلاني وساعة داس وحيلة هي ده هاي وفرقل لكن واقف وساعة كاسية ووشي دينا ومضينا موشي دات خشفي عن مواركان بل هذا هن الدوبين هن نقول شو تشيدين بل أنا والله يكفي أروحي محدودة هاي أنا أسكوة تسكي قبل قبيتي صح أنا بقى أكو قبيسين شري واقرت واي وبيان ما قليان بيان ما قليان جمبر صاغة وجمبر جمبر بعرف ما هي غني جمبر حقو كل شري يا نمعاء يا نمعاء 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 صاغة بو نمع ك ك ك ك ك ك ولا ده قصر هاي السنة أنا هاي والله قدوبة يا هياي يا اخوي واك السلامه يا واك السلامه يا برنامج كنا ينو شير قريه وا برنامج واحد في عن لوغه هذلي يوتيوب افرت يوتيوب هدو بينو جلينا ارمى حساسيه ولبا فاكين كيف انو دح فريسينا فانا انا يا دك كمان سبرايا داس والله كم بات أنا كم بدو ما شيء استغفر الله العظيم كابيتال ورا كابيتال أنا أرد بوسكو تابت النار شو خاف عربي يقول ساري يا ربي علينا يا سيد قايبت عربي قا والله وقصاقا هنا وكو حجري الشيخ نور محمد وقصينا يا هي الكاميرا ده انا بشقي ها بخبى حضرتك الكاميرا ده ما شقيناش اوكي dadka qaar baa kamarada ila laabda isooq sheekh nuur maxamedow sheekh nuur maxamedow ilaano kamarad ma haystida umalay xakiimo waa ku soo qabta هبون هذا دو محيري هبون إيشا هبون أوكي هب
كوريا ما قصا قبصنا هاي اوكي داق بصا قبصنا داق ميجا فاك يا لا حتى داد وحوايد بأخذ كينا وكاميرا ضيدان إلى الحين عفوا محايا ديان وعرارة هذا وضعتك محاو هذا محا ما شو سو قلت سنة ده عرارة سنة ساق ما سو قرن بحصدا لا من السنة ويدينك تي خمر عب سانك لك وحدي لا ولترك على خمر يسوي بسنة سا ولا أنت سو قلت لترك على جرعة كده على سكوت دلتا لكن عندنا هذا يا الله دوب هذا قايلنا ب ب ب ب صبح مركز سو ميرستي ده اللي يقوله صاحب واحد عظيم واي عرتشو قده اللي عرشو قد اللي قلت وحن وانيها هذا حالي لقاته وضع كوي سمينا انا حالي يا صاحب صدن مقع يلا يالو عدام باك صوت دوبتين بالبدوني هو حقوق وعدام وكليب كا هدي اللي قبت عدام كا وبوليس كلو ديبو الدون كميش كنو ليا ولا صلى الله دينا يا بكاسو فيسبوك انتو صادح فرستو عليا وحسان داوانا هيا وحسان سمينا يا اركا تودات كبدون ما يدسو حكا دو قبيل كا دونس باهو دولة دا دونس كسو تشيد دل كا دونس كسو تشيد ساكسي وال لايف و باد هذا ساكسي وال لايف اسمي سيد يو ار كريمنار بارلمنتاي كريمنار كريمنار كي ادو سكو ميد باتي دولة دا دونس كسو تشيد بولشر باتا بولشر مان بولشر باتا فيسبوك ودن عالم كان فيسبوك دم بكم اي لا نسيت اي اي دالا ستوبر كلمه نار قف قف فاش حد انتو كو سمي بناك صادق هيا وي سو كو سمينا هيا دتك مقشينا قفكا حركات كيسي و خو ربا انو ان رغو او دليرد او دن وخا سميسو او ميشا لو ودا داتو او فاسق لو ودا نقدو او وخ غورسده لا وايو او غبدي كو داتان او ويلاشي كو داتان waa ku ceebeynaynaa magacaaga ma sheegane laakiin life ka dambe oo adoo waxaa ka sameynaya noo soo gashid you are kibad wallahi they are kibad qof walba uu qabana uu kib garaynaya wala kib garayn meel meel alla meeshi booliisku joogo ama dibad joog ama dal joogno meel alla meeshi dowladu jirtaa lagu qabanaya waa criminal murder weeye sexual life hadda aragtay waa stupid weeye wax fiican ma aha hadab darada adar church wala gaar heer magansiyay wala gaar il baxsan yahay ayaa ma lagu sii dhexdeenaya life ka waa lagu eegaya doorbin baa lagu haya cadaan baad ka duubtay soomaali baa ka duubtay carab baa ka duubtay church adar hadab darada ويس اوكتاي اذا بدرد تشوج انا واحد انا قاعد ميس ما عاغان قبل انا ماشي دون سكرسا بول وا كاس انت لايف كي قاعد دت با وها و خودو سو قادن ساي لبا خنيود هدا ليداي ساكسي ويل كنك لايف كا ودوبا يو ويس اوكتاي ما عاغ كسو غشيده انا بل كليبدايد و خو سمي وجيغيغ و خو سمي عركيني نقو عر اسا سو عان صار ور هدا انا خنيا كاسيبن مريدان كو جيرنو قف كوما جيرنو ايو هو ردلي اي ابل كلا وريغا يا فاشق لها اي هبلي بابين هاي كغير كدا واقسين هاي انتو لايف سكسي وور لايف قليو سكسي وور لايف قال حتى ما سميه قال اسكدا مدوي قال عدان كا اي فيلمان تا دكتا حتى ايغا وا كليب وا كاميرا ايغا او غارو اسكا دوبان بي كو غنعسدان لكن لايف ادو قفكو خو سميه maxay heeday filin lacag lagu ma helayo oo lacag kuma sameeyneysid oo hadaa xataa lacag helayso lacag ku soo gali lahayd oo cashuur dowladeed ama cashuur daleed ama cashuur saksiwaal aad bixin lahayd waa mabda laakiin wadada kamera ka duuba saksiwaal waa sameeyna life waa gala kamera waa ka duuba you are criminal naagta samaysana waa sheen waa shee are criminal weeyaan
waa fakimad. Sharmatooyinka khamriga intay cabaan candhadooda kala warahaya, ha la iska qabto. Khamri hadaa cabasid gabadhay, aa fadaraysan tahay, walaahi litirkaaga soo iibso, gurigaa ka dhex ceele. Gabdhaha kale ha naga aafeen, iyo wiilasha kale. Gurigaa ka dhex ceele, litirkaaga isku xaree khamriga ah, xashiishadaada cab, shiishadayso, waxaad doonaysaba laakiin keep it house. Hawskaa ku kiib garayso, drink your house. Ku dhex cab gurigaaga. Haddaa nin oo guriga kusoo xareysatid oo guriga kusoo xareysatid oo doonaysa inaad isfulfuushaana, saacad iyo fargal aabala baa jira. Telefoon waa la iskala soo tegi. Saacaddaasaa jirta. Tani waa fargal. Ayadoo saacadana oo gacanta lagu xiranayana way jirtaa. Subaxii adoo xero dhan lagu fugahayay oo cabaada hayay TV life. Shaqsi wuxuu ka dhex cabaadayay subaxii baraha bulshada ha lagu soo dhigo. Andadeena asturta. Qof walba balwad la onaaga olayba. Aba lagu qabo, abayaan lagu qabin. Careful. Careful wayna noqotaa. Careful balwadaada soo gado aqalkaaga dhex camiro. Lugba meel dhigo. Haddaa aad lacag haysan waa doonis inaad balwadaysatid, waa doonis inaad nimanka ka qaadatid lacag. Yaa waa lagu fuulaa nin baa lacag kasoo cuntay, balwad buu ku siiyey, lacag baa kasoo cunta. Nin markaa lacag kasoo cuntay uu balwad ku siiyey, hadda waa wuxuu doona kugu samaynaa, waxaanu wataa waa kaa duuba, waana ku fuulay waana kaa duuba. Laakiin maxaa balwad ka galaysaa haddaad lacag haysan? Waa yoo nir alcohol. Waa yoo nir drag. Haddaadanba mani haysan, waa u daroogaysanaysaa. Mani ma haysatid, haa daroogaysan, iska fariiso gurigaaga. Relax. Relax, gurigaaga iska fariiso. Qaadka ha doonan. Maxaa la dhahaa Afrikada way qaadkay cunaan, ma qaad buu ku siinaya wuu ku koraya. Qaad aniga ma lagu daroogooba ma aaminsan. Waxa oo heerka dadka gaarsiinaya qaad ma noqon karo. Waa alcohol waay, aba waa xashiish. Aba waa xashiish, aba waa alcohol. Qofka heerka qaylada iyo sawaxanka ka baxahaya ee life sucks wal galahaya waa alcohol, aba waa xashiishad, waxyaalaha maanka dooriyo waay, maan dooriye. Laakiin kolle qaad ma noqonaya, laakiin hadduu qaad u ku siiyey oo adoo ninku qabo aad la soo qayashay bal lacag ma haysati, ninaa ku qaba qaadaa doonaysaa, ninkaa kasoo qaadatay inuu ku fuulo u diyaar garoobay, u diyaar garowday. Waa nin dadow markaa adiga ninku qabo, nin dadow kasoo qaad kasoo cunaysid, waa ku duuba, waa ku duuba. Hadhowna buu ku bahdilaa. Habeen walba waa kuu yeerana, xataa isagoo qaad ku siin iyo daroogo iyo waxba, ilaa sir buu ka ahaayaa. Markaasu ku leeya taasaan kaa duubay, taasaan kaa duuba ku dhihi. Markaasu weligaa wuu ku yeelan dubbe igadhe laydii qaad. Naagaha qayilaayo iswaardiyeeya, kuwa daroogada cunaayo iswaardiyeeya. Haddaydan qaad hays, haddaydan lacaga ku qayishaan aba oo daroogo hibsitan aydan hayn, gurigiina iska fariist. Kuwa naagaha ahoo la qabin oo nimanka la saaxiibahayo oo shukaansanahayo oo maxay ahayday la doonahaya inay shukaansadaano aba la qayilaan aba guur ka damacsano, naayayo ku fuuli iswaardiye kaasu wataa iswaardiye. Hey, ilaashta candhadiin. Nimankana waxaa leeyahay saaxiib xataa khaniisiinta kuwa noqda iskorkorahaya. Yaa niman baa khaniisiin noqda futadooda dhigta. Nimanka futadiina dhigto ka ku fugahaya xataa kaas intu futada kasoo duubo uu kuleeyahay hebel waa khaniis uu kureejin. Hadday naag dhila lagu caay jiray, nimanka xataa qaar baa futadooda banaa ka taalaa. Futadoodan hadha waa la sawiray. Carwir ceelka la arooray la dubaynahaya waa futanineed.
والله تاس عيد كودا دعيس فتبين تاس أنا وايدي شيئا قف ورور بكيب يورسلف كيب يورسلف نفت على سيف كري نفت على إلالي هنقول يو ملحو كوري دي هذا ناك تاي هذا نين تاي با هنقول يو ملحو كوري دي أنا حتى أقول لك واحد كوسو باينة أنا ما قصنا وتي وحوا يقول حكي ما يقولين تددي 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 ما لو بعلم رأي أنا جانا وتي لأن ما صدق إذا أنت العك لا صوب بحين وكاسي وبيو مقلان تام كاكا جانا سوا كو قيلنا سالار ما بحين إيسا أنت صدق إذا أصوب قذتها وح كل حكي ما قرنا إيسا ورقد بقولها ورقد ما يجن ما آخرين وحن كاميرا كل حشرته ويعني ما يسلام بروح بقى كاميرا كل حشر كرتها لكن باكو سكا كو سويبي ورقدا يب وحا كو دخجير بو كا شيكاينيا اني وا كو سويب سد وا اسكا تورا بو غنا ما ايغين وا يعني ساعه ساعه اذا واحد يا كزام ترونغ وا كو دخجيري حوا كو دخجيري نيكا حاسس كلا نو حالاي ولا لا يالو مخاي هيدا سيدا يدا سو كره انت سو ابستان هاي اسكا خيرانينا بو غيلاد بو غيلاد اخريا حداي ابل تاي بو غيلاد اخريا haddii nal leedahay habeenkii bixinayso or ku rago orko nal ay ku dhex jiro haddii een oo ala soo saqaban hadii waa ka sheekh axmed sheekh nur ninka wiilka ugu qorantahay walaal kamaradaada ما إلى ما ما سو ما كو قبان كارو أنا وعي دار نسات تلف كو استعمالش ما كو سو قبان كارو إن نما كسا حاسس كلاونا أنت سو يبستين وسك حرتين إسلام تهكود الدقينة مقامر كه سو حرنا يصير جرو يا تمادد ليه فرهم كملها وقتك نال باي بحينا سايير اون لاركينو بلو عقار جرين وحاس انا بو حلا بكور راد سنتر يا بينك مركا نالك اسكدم يا حكور راد سنتر هلا هلا وحبا هلقان تلفون كو تشارتشنغ انكشان هيا مركا سميشا كو ايغا إلا وابا تشمب تشمب عم بوطا والا ايغا ساري انا قل لكي ويل رد مغالا ويل هاي ايس صدر او يهودية baayga saara yirina waqta waxaad wadaatid namaan aad record garayn war kuma record garayn ay waa boolis dhan oo idinku celinaya nin boolis ah cunug yar intu ciyaal yar iga raacay baa ugu yeeraa koori cunug yar isoo ii jooga sa koori kaalay ninkan ha ka baqday boolisow ee imo booliska 911 baan waa ee imaada cunug aan u han jabe suu suu ciyaalada iga raaceen inamada ii baa mid kamid ay namaan aad record garayn you are recording kasa koori me no What happened? Kasiri, you have watch. Asan kuri dani watch kay gana. Ana watch kresta wai. Naya bash hua kugu dihchire kay gana tura. Ui gana tura. Hadda hawa ma dobi karana. Mer kuhuran wahibad dubi sami bai aqooni. Hadda wah kaldan samayna ayana. Ani gomba istubi laha. Allah! Ni kanu yede anu balaya isla samayna. He, kori subananka. Dalak, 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 dalak. Allah, ini rumah ini syaga. Bela syaga. Hanya berhama samayu. Berhama samayu. Anu runta ini syaga. Lepi wa kuqa bayi sinciri. I think ada qa bayi sinciri. Awra adam banaka ita Allah. Wihina ahiran taha. Semar mari. Adun bawa isu wata. Sekali lali ya wahas. ka ilaaliya ninki doonaya in la soo qabtoona waa soo id soo qabanaya ninki doonaya in bal qofkii ila la kamarada waa soo qabanaya qofka duu soo argareeyo waa aqbalaya halow qofka soo qabtay maxaa rabtaa ay doono ma garanayo halow ar isoo qabana maaha halow waxa waqaanaa in la iswaco اوكي محمود
محمد ما جواب سيئي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نادر قالي سلام سره ما انت هورنا وادي ماكتي لكن هو اسكي عادي كل قبل نادر تيات هو اسكي قصة عليهم موقتها يور ما انت حالي دوا كنت انت هاي سوما تيو حواي قصة ما يسايه ولا لا وحبكو قم سبين محبكو قم سبين اني نادر كايو لايف فيديو ادو كتير انفتيشن انتو كوسو درسة دي ادسو اقبشي او وحي اتهل لسيدوني انو حوغا كلفة لقايو مالك لانا وحكات سو امبان هاي ده انا ده الرويل قبلها يجا وكنا قلنا الرويل ان ماذا مكتئب واسكع هذه وهي ولا لا يا سلام عليكم ما انت حالد ودك انت هاي لكن موضوع مهم ما هي موضوع موضوع حلايا الله يا سرت قرصان سرت قرصان ما انت قبل هذي واحد بيشكم يصير كذا ما هي سرت قرصان انا عورت برشورت هاي نعم كودي ايه dad ee maadeero walaalaha oo waliba isku qadiyado isku meel ka soo jeedana waynu nahay ma garad ha personal keen la waxa luqluqayga wa laakiin hadda kaas aan ka hadlana personal keen la luqluqayga soo wax laakiin hadda kaas aan laga hadlaya ka wali ma aragta ma xiraata ma walaal hadda un baan arkay adoo live ee bilijada bigay mowduuca si wacan loo masuucin dewasirta qarsoon reer magaalimada deesirti qarsoon ee reer magaalimada in public la soo dhigaba ma aha taa in la qariyo weeye markaas tamiyan ahayn saasi ku wacan tahay baasho ha hadaanu barbar ma soo dhigina waxa uga digahaya in aan la isku sirin oo islaayar oo iska qayisho waxaan ku ray ka jajaban tahay inta yara qaad loo dhibo hadhow dulsha laga habsado hadhow tolo laga duubo maxay ahayd ayaa fiidiyoyaasha waxaad aragtay waaweynkee maalmahan baraha bulshada wareegayay miya niyo maya aragta horta waxaas dad baa fadaaxadoobay innaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun waa wax ilaah laga maqan galo laakiin waxaa istubidnimo weyn ah oo aad anigu gabdhaha lamaba yaabin waa iska dumar moogtahay laakiin ninka intuu isagu meesha soo galay yacni hindisey naagu u tegayay oo weliba xaaraan ugu tegayay duub oo markaa baraha bulshaha dheg taas baa waxay tahay ninkaasi waa nin inantaa waxla hadhay maaha haddaan anigu reerka inantaasi kasoo jeeda aan ahayna ninkaas nin la dilo buu isdaayla waayo waxa weeye gabadh buu toogtay wuu toogtay gabadhaa moogtaa ma garatay macnaha maya ninku habeen walba waa soo gala wuu sameeyaa life buu ka sameeya qofkaanu anagu aragna walaalo waa nin habeen walba sameeya عيسى كمان حوا وعي قف وكل قري وكا دتك وكل قري أنا هيا مركا وكا يستيقى هيا أنا قلنا كانوا كهد لنا وانين هبين والبس مي وكا قاد قف كان عشاق ايا ويحو كون احترا فيسبوك هبين والب وحبوه سمايا ما هانو قف waxaan sheegaynaa nin habeen walba sameeyo oo raba inuu dadka fidmeeyo habeen walba isagoo wax kaga cabaadinayo soo galahayaayo markaasuu mugdi intuu galo buu qofka lugtiisii iyo waxbaad arkaysaayo lugti gabadho isaga ma arkaysid xaaraan codkiisana maba maqlaysidba السلام عليكم وعدك يا كرقة شكرا كرقة يا والله لا بس علمي ما شكرا ما احنا والله سعودة لكن وشكرا مفاش حما ما فهمت
فيسبوك او حدا انا لا لا ما عرفت هبانك واحد واحد سو قليا والله هو شيكو او مواشح ما اركن، لكن الهي موت سبحانك يا عظيم، لكن هو شيكو مواشح ما وحوي معسي الهي سبحانه وقادر الهي بان كما قال لي وحوي الهي وحوجو جعل يا قفكه حمنتي سي ترنتي سا فدي يدمر مثل دون ما هذا كي الى شذا الهي جعليه marka waxa weeye waa arin aad iyo aad u farxun weeye ma fahanta. wa f f dhalinyarta wuxuu rabaa habeenki facebook galiya inay wax xun sameeyaan oo wax uu maya tababarahaya uu tababar buu wadaa tababarki baan meel inaga soo galay maya labaduba waxa weeye waxa weeye waa dambiilo weeye haday gabartahay haday wiil tahayba waxa weeye mafaashi xumo weeye wax lagu faanana maaha wax facebook lasoo dhigana maaha waxa weeye dadku qofku waxa laba qof waxa weeye iimaanka laga qaadaa baa qofku markuu macsi galayo macsiisanayo iimaanka ilaahay ka qaadaa samawaadka ilaahay geeya marka uu macsida dhameysto buu qoomamaya soo ma ha laakiin walaal waxa uga digaynaa dadka dhalinyarada ah oo maxay ahayd waxba garanayn inoo waxa sii faafinahayo sii sheer garaynahayo habeenadood waxa daawanaysay 35 qof soomaali magacyadood baa ku qornaa aniga waa u aaminsan waa la daawada waayo waxa markaad ogaanaysid sirtiisa weyna ka gungaadhid moogta maya waxaa ka xunba qofka ceebaha sii fidinaya waxa weeye dadkaas xun waxa weeye ceebtooda iyo xitaa in laga sheekeeyaaba xaaraanba adiga laftigaa gabar asturan baa tahay gabar maasha allah baa tahay gabar fiican baa tahay macnaha mufaasho xumo weeye waxyaabahaas oo dhan macnaha wax laga sheekey xitaa qofka sameynaya xitaa inaad xitaa ka sheekeysa xitaa ka soonta kuu fiican oo ilaahay dartiis uga soonto oo aadanba ka hadlin baa kuu rumaay qiimaha adigu aa leedahay waxa weye iyagu ma lahaan waxa weye ilaahay baa subxaana waa nacladay maya walaala waxaan ka hadlaynaa innaga waxa weeyaan annaga haddaa wax walba qarino afka xirno oo haddana wixan hadda dadka sameynaya waa dad soomaaliyeed baa ku jiray gabadh codkeeda maqlahay soomaaliyeed bay ahay waxaa marka barnaamijku inuu igu sii socdo oo uu habeen walba life inta lasoo geliyo uu dadko dhani daawadaan oo dadku ku aafoobaan stop baan leenaa waayo sharci baan kaga qaban karnaa anagu malihin ku daata ee ka joogaanu leenaa ku daata malihin ka joogaanu leenaa qofkana waxaan u sheegaynaa in la qaban karo facebook laga xidhi karo meel walba laga xidhi karo ayaan u sheegaynaa waayo facebook waa sharci weeyaan waxa uu sameeyey cadaan kuma sameeyaan madowguna ma sameeyaan waxaa sameeya dadka daroogada cuna qof maskaxiisu yoga ma sameeyaan aduu laba cadaano banaan isku koraysa weligaa ma aragta indhahaaga ma saarta wallaahi walaala ma saar ilaahayna ima tuso waxyaabaha xun oo dhan ilaahay ima tuso subxaana wa qaadiraha laakiin waxa weeye nin gabar intuu ka macsiyeystay xaaraan u doontay haddana fiidow ka duubaya waxa weeye hooyadaa in fiidow laga duubo oo macsi inta loogu tago laga duubo oo baraha bulshada lasoo dhiga qof jecel ma jira ama walaasha qof jecel miyaa jira haddaa sir buu duubahayaa wuxuu ku duubahayaa saacaddaas oo kale saacad waxaas waa saacad waa fargal laakiin waa saacad waa cadowtinimaan dhihi karnaa waa cadowtinimo waxa weeye gabar waa walaashaa weeye waxa weeye dumar waxa weeye dumar intaad khayaamaysa ama ka macsiyaysta way fududdahay macsi saa u doonantaa way fududdahay laakiin qofku markuu ilaahay subxaana wa qaadir farjigiisa uu ka dhowro macsi ka dhowro ilaahayna wuu dhowra laakiin qofku markuu waxyaabaha mubaasha xumada ah gabar uu ka sinaystay ka macsiyaystay hadduu waxaa ku sameeyo waa cadowtinimo weeye waa qof aan walad xalaala ku dhalan weeye xalaal ma aha qofku markuu xalaal yahay qof bini aadan oo aan dembi gelin ma jiro qofka hadduu dembi galo toobad baa furan laakiin inuu bara soo dhigo oo public soo dhigo waa wax aad iyo aad mufaasho xumo ah xaaraana maalinta qiyaamana ilaahay subxaana wa qaatir ku cadaabayo soo ma exactly laakiin waxaaba ka daranba life buu ku jiraa life life 35 qof soomaali baan ka tiriyay intii daawanaysay hal qof oo qof walba waa daawana subxaana allah uley indhuhu dib usii jeedina qof walba eega bismi illahi raxmaan raxiim waa ka orda bismi illahi raxmaan raxiim maahe ninka magaciisa intaa qabataan 35 qof baan ku ahayna waa arkayna oo qof walba waa arkaayo qofka daawanahayo magaciise qof intuu booliska ugu yeer aba record gareeyo qabta ma jira miya gabadhaada lagula kacaayaa britola wiilkaaga lagula kacaayaa wixii waa sii badanaysa wax caadi ah dhaho qof walba waa soo dhigaayaa wax caadi ah laga dhigaayaa 35 qof not east waa wax isaga ka go'an weeye waxaa la dhahay zani wala zani waaye waxa weeye zani waa duu hadaa zani tahay zani gabadhaadu zani bay noqonaysa haddaa zani tahay zaniyad baa helaysa waa wax isaga beri ka maalin gabadhiisa ku dhici doonta soo moog gabadhiisa ku dhici doonta imtixaan baa ku dhici doona gabadhiisa ku dhici doona masiibooyin baa ku dhici doona markaas wuxuu dhihi doona xagee waxaan kaaga soo dhacayaan xagee waxaan maxaa waxaan keenay maxaa owlaaddaasa u galay waxa weeye zani
gabadhu si zaaniyad ba noqotaa, qofku zaani buu ku toosaa. Laakiin waa wax aad iyo aad ilaahay ima tusin aniga, baraha bulshadana kuma arag. Waa first one way marka adigu ku arkay online kusoo galay in laga sheekeeyana runtii wax fiican ma ahan. Ka waxaa sameynayaana waxa weeye diinta ku yar baa umanaya, xagga risaaradda ku yar baa umanaya, aqoonta diinta waa ku yar. Ilaahay ayaa soo hadeeyay wixii xumaanta ku jira, walaal ma fahanta. Ha, may anagu waxaan uga hadlaynaa walaal, wax walba afka in la qabta ma, anagu malayn iskar. Waxaan leenahay sir baa jirta, iska ilaaliya. Maya in la waaniya ka fiican, qofku waa fogaan karaa, laakiin ittaqullah ma jirta. Allah ka cabso, ittaqullah, soo dhowo adigaa sii fogayni. Adiga haddaa sii caydo, haddaa sii maagto oo sii caydo sii fog, laakiin haddaa ittaqullah, ilaahay subxaanahu wa taala, ilaahay ka cabso, war soo noqo, war waad fogaata, Allah ka cab, aad u nasteexiso. Waa laga yaabaa inuu yidhaahdo war ilaahu tooba u yiraa u furantaa, laakiin may haddaa sii anaga maagto. maanaan caayin magaciisana maanaan sheegin maanaan caayin magaciisana maanaan sheegin anaga waxaan ihi waa ku aragnay niyo caruurta naga aafeeni, ilaahagana ka cabso, gabdhahana waxaa ka duwan iska daa. Aad iyo aad inaad waanisid qofka hadduu fogaado ilaa xadka uu sii gaaro waa xad macnaha aad iyo aad u xun weeye, mfaasho xumo a weeye. Laakiin diintu waa nasteexo, hadalka wanaagsan waa sadaqo, soo ma. Haa, anagu maanaan caayin qof caayay, qof leefka soo galay oo caayayna qofkaasi ma jiro. Qofkaana 35 qof baan ku daawanaynay, aba naag ha ahaado aba nin ha ahaado. Waxaan leenahay walaalow, haddaa khamraysanaysid guriga hoos iska xidho isku dhaami, haddaa maxay ahayd dembi galaysi guriga dhex isku sami. Laakiin dadka dadow ha soo dulmiin, oo naagaha gurigaaga maxay ahayd, hadday naag waxaa jirta dumar waxaa jira la qabo qayila, kii ay qaadka ka cuntay hadduu tan wato soo in loo sheega ma ay laxo ma garanaysa iyada balwadda unbaa wadee. Maya hadda balwadda xun waxa weeye waxay kula gashaa meelo mufaasho xumo ah adoo lagu qabo inaad qayisho, macnaha si lagaaga macsiista waa fudud tahayba. Waxa weeye dadka barnaamijkan uga digana anagu barnaamijkan uga digana waa sidaa yaa, haddaa meel ku galaysiin is-ilaaliya, keep yourself baa anaga leenaa. Maya sabanka maanta lagu jiro waaba akhir zaman weeye, waa akhir zaman weeye. Waxa weeye waa saban macnaha maba garan karno. Waxa weeye wax aanu maqalnay, waxa weeye mararka qaarkood adiga waxna iska aamusan qofka marka wax walba laga sheekeeyo, wax walba laga sheekeeyo. waxa weeye waa waxa weeye waa waxa weeye adduunka waxa umalaysa marka qaarkood qiyaamihii miyaaba soo dhowga. Waxa weeye rag iyo dumarba waa la dareeray, laakiin waxaa leenahay inta xunna allaha soo hadeeyo, inta wanaagsanna waxaa leenahay allahay bacna jidka wanaagsan ilaahay ha kusii wado, inta hanuun inta lunsanna ilaahay waxaan subxaana waqaadir waxaan ka baryayna ilaahay soo hanuuniyo gabari maanta inay maaragtay ceebteeda, iyadoo muslimna gabar waa muslim, iyadoo muslimna inay waxaa samaysaa waxa weeye waa wax qalada weeye. Ninkuna sidoo kale kadaalik, laakiin dadku hadday jaahil yihiin xagga diintii ay ka ummi ka yihiin oo aanay waxba ka garanayn, waxay rabaan bay iskaga dhacayaan, waxay rabaan bay sameeyaan. Khamriga yaa baneeyey, sigaarka yaa baneeyey, jaadka yaa baneeyey, kullu waa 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 yaa kullu waa xaaraan. Jeebkaagi baa gubanaya, dhaqaalahaagi baa gubanaya, shahwadaadi baa gubanaysa, dhacaankaagi baa gubanaya, adaa jirkaaga gubaya, adaa wax siyeelaya, waaba xaaraan wey. Wax ilaahay baneeyeyba maaha. Qofku marka inuu ka tanaasu iskaga tago ilaahay subxaanahu waqaadir usoo laabtaa fiican, qofka bini-aadamka fogaadana waxa weeye waa loona steexeeyaa. Waxa layada ittaqullah, allahay ka cabso. Waxa weeye haddii wax yar ilaahay ku baray oo diinta wax ka taqaanina waa loona steexeeyaa, labadaba wiil iyo gabar baa loona steexeeyaa. Anagu walaalo maba caayanaba, cayba nagama mudna. Waxaan leenahay waxaan haddaa xataa wax samaynaysiin wax siday ku haboon tahay u sameeya. Haddii lagu siray waad macsilo u banbaxday oo lagu sirayna waxa asaa jiroo lagaa duubahayaaye dadkaasi aafeen waayo, saasoo kale TV buu telefoon buu ku dhex jiray qofku, wixii buu samaynahayaa dadka sheekadoodii iyo xarakaadkoodii iyo wixii o dhan waa la maqlaa. Ninkii duubay laakiin wallaahi usan juuq lahayn, juuq shib buu ahaa. Naagtana waxay samaynayso dhan baa la maqlay. Waa ku talagal waa qof jaahila, waa qof jaahila, waa qof fogaada weeye. Ilaa xad buu fogaaday. Kaas maanta hooyaa dhashay, kan waxaa samaynayaa dhalay. Xagu cirka mi ka yimi dhulka, cirka mi ka yimi may, xagu ka soo baxay? Umi waa abuu, umi waa abuu. 9 bilood caloosha ma lagu siday? Ha, haye gabadha waxaa ku samaynayo hooyadeedu kale soo maahan. Ha, waa ukhdi waa akhuu. Ma ogola gabar walaashiisa inta maanta waxa inta lagu sameeyo baraha bulshada lasoo dhigo wuu xaraaqayaa ama wuu carabayaa ama waxbuu dilaya ama waxbuu balaynayaa la-aanu adaaba sameeye. Laalo aniga dadka kale uga digaya masaakiinta ee lagu raad gadanayo. Maya dumarku waxa weye maanta waxa la weye dadku waxa weye ha yaacdo weye, ha yaacdana macnaha waxa weye dumarki
رجل دمر ما انت وحوي والله يا بس برك قاركم كان وحمق شو اسكام بس لكن حنا انت حلنا الله شو هذه انت في عنا جدك توصل مرتنا الله سبحانه وقادر الله يكسي هيو انت اللي وصلنا الله شو هذه ادي لك سلام يا سلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا شيء مهدسين ولا سيد الكرامة دي شرفت كل ده هانت هذه قال قيب قاعدة تبقى قلك بقولك هذه مهدين هذه قام اديني انك الله انا حمان هذه هنوغا اركين اوراني نقف كن حمان بفافي انا وحمان بفافي ان حمان تكا تشوغا لي انا وافعشا عرورت اني أصلي فيسبوك بالي قبل ده يويل وحان اي سلواتين جرت يا قبل تدبية 8 سنة جرت ما شاء الله الله يحفظك الله كو واسلا حفظك الله داونا يحفظك سومالي وحي كسومالي هدو واسلا داونا sidaa u daawanayna baan waxaan aragnay waxaan noo soo galay bismillaahir rahmaanir sadan iyo shaqo foorana waa sii daawanays maya waxa weeye ilmahana waxyaabaha mafaashi xumada ka qari oo waxa tiraahda daawanayna mafaashi xumo waa waxa aragtid marka blog waa laga saaraa waxa weeye waxa laga dhigaa macnaha waa laga blogaa si aanan u sii raadin u sii raacin loogamana sheekeeyay wixii waa ciyaar adaa dhalay hooyaa tahay loogama sheekey mafaashi xumo dhan waa laga awdaa adigana sidoo kale waa la iska blogaa wixii mafaashi xumo ninka waxa sameeya laftiisa waa saddex jeer baan blogga magacyo ku soo galaa qofku waa kusoo casaray qaabil boorar ee marka qaabishidu maanta oo kale caawa kale wixii uu kugu soo daynayaa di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  wixii uu qaylinaya waana mahadsan tahay walaalo just way adiga mudan waa gacay adiga ciyaarkaaga allah ku xafido maanta salaamu calaykum calaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh walaalayaal qofka diint xaggeeda uga qayb qaadanaya iyo qof uga qayb qaadanaya in waxa la joojiyo waxa la joojiyo walaalo waa is ogtahay walaalo wax naga daa ilmaan leenahay waxa naga daa cadaan baa kasoo duubaysa meelaha waxaa galaysaa tv-yada xunxun iyo facsharka kasoo duubaysa kasoo dhalood garaynaysaa markaasaad leedahay life weeye ila daawada wixiias waxaynaya war damiirkaagi baa dhintay damiirkaagu ma nool qof haduu damiir nool yahay waxaa maba samayn kara haa halo waa kugu soo celinaya magaciis waa kaa goy marka hore dad baa le waya hooyaday adar run run soomaali runta marka aragtay gargariireen wilka kalan soo qabanaya markaas عمر ما قواك السي أو عمر بعض ما هذا سومالي تشوكت أو هو الاستعمال هذا هل كان تشوكت إنه حال استعماله لاس نيم كوا أو هو كرام فادر كرام فادر وايد والله سي وايد ساقه وانا كل جين لاس نيم عمر هدويا ما قوا كواكي يا لا ولا لا ساقه واتر واك ساقه دور دور كاي جوجتان ساقه با يا كو ساقرنا ساقه يا ايغاي كبر بان ساقه بنا كل يومين ما جاي معايا يا ورا بس كاس لا ما كاس انا وحن شيغا قف قدات كاس تستسايا او دات كح كسو دوبايا ولا وا كو ارغناي وا كو ارغناي فيسبوك يا تليفوناتنا ودبيدنا شرعيه كجيره ان دول انا سيس انا اسو غشي oo dadka aas kamera ka duubti saaxiib ama mobile ka duubti ama apple kaga duubti ama tv-gaaga intaa kombyuutarkaaga gashid tv-gaaga kombyuutarkiisa intaa gashid a kasoo dhalad garaynaysa waxa xunxun oo facebook intaa kombyuutarkaad ku aadinaysaa taleefankaaga
waxa xun xun oo faashacada oo kombyuutarkaaga intaa ka soo dhalogelisa aan lifeka ku aadinaysid, labadaaba waa samaysaa. In badan baana kugu daba jiray. Kombyuutarkana waa isticmaashaa. Kombyuutarka intaa soo dhalogelisid waxa xun xun oo meelaha xun xun oo faashacada intaa tagtid baad soo dhalogelisaa. Waxaad ku hagaajisaa taleefankaaga, aad ku hagaajisaa halkaas aad life ahaan dadka uga hagtaa daawada. In alla inta fareen iskula na markaas ay isugu habar wacdaa waryaarooy. Inta in la alla fareen islaana waa isugu habar wacdaa dadka wuxuu malaynayaa dabaal waree waa laga reer magaalsan yahay. Inaad kombyuutarka kasoo dhalad garanaysid kombyuutarka aad yuus garanaysid anaga waa u jeednaa, waxay samaynaysa waa u jeednaa. Atasiyo baan kuleena caruurta ha naga fadareen, caruurta ha naga fadareen, dadka ha fadareen. Alla adigana Allaha kusoo hadeeyo oo miyirka kuusoo celiyo oo iimaanka Allaha kugu sugo. Gabdhahana waxaan la halaysayna na iimaanka dib isugu soo noqdo. Miyirsada oo walaalayaal waxay iska daaya. Ol ha ola dewa ola qof ka qayb qaadanaya aniga uma jeedo isoo qaba hal qof oo leh dad waa kaga inuu cuslaado cuslaado cuslaado. Meeshan aniga qof soo qaba le aniga uma jeedo qofkan soo qabtana waa cuslaana amiga isoo qabta ama farta soo taagta ama isoo taaga soo daba qortay waa iga dhumaysiin moogta halkii iima joogaysan waa lumaysiin. Marka hal qofki ku jiro dambe raba inuu ka qab qaato farta soo taagto ama isoo qaba ha yiraahdo good body and face. Qofkan faceka ku jira caruuraha facebook ku jira dhalinyarta iskuulleyda dhigata ama caruurta guriga inoo jogta foomanka haysta telefoonada haysta ayuu kusoo jiidanaya. Wuxuu rabaa inuu haadaan ka tuuro haadaan haadaan buu doonayaa inuu ka tuuro. Qof intuu kombyuutar galay soo download gareeyay telefoonkiisa ku aadiyay faashacada halkaa ka qaybinahaya in alla in cunug guriga inoo joogta oo telefoon haysata halkaasa ka wada arkaya waa sheer garaynaya. Weligood kuwa aan arag waxaa wax samaynaya aan wixii raadiskiisa gelaya aan ka baxaya wixii soo qabala aniga uma jeedo.